أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنتم بمد الصومالي ملك السؤال جوبتان أسلام ظاهر أسلام صعود على أسلام تدون ودلال نوضو أرتي نوضو القيمة لميلة جوبتان بإنتا كده عندونا يا برنامج كان هل كان لنا نباق وقدروه دقنيننا وقدروه مدحوينه إيقا شرف كي يقيمها لي مدحوينه محمد عبد الله فرماتشو أو أه مدحوينه أن أهيو أبال بضن iyo han weyn ana aaminsanahay waxa aanay cidina inkiri karin ee uu ku sifoobay nin walba camalkiisa ifkana lagu arka akhirina u jira. Intaa kadib waxaan halkan madaxweynahayga ee ugu baaqaya waxaynu ognahay in aadlegdan kula jirto niman aynu u naqaano danaystayaal aan xushoon oo aan dhaqan iyo diin lahayn, niman usoo xaydxaytay inay qarankan iyo dadkanba iskaga dhigtaan sandwich oo isku goostaan, niman aan waxba ka xishoon ilaahayna ka xishoon, ummadoodana dhiiggooda haliilaya iyo se iskugu diri lahaayeen hadday wax kale waayaan, si kale hadday waxba ku waayaan inay dadkan isku diraan, dadku le-daan, dhiiggoodana ay ku qadeeyaan, casho u dhigtaan, quraacna ka dhigtaan, damiirna aan lahayn, iyagoo adeegsanaya hanka dilan iyo maskaxda dilan ee qabyaaladda u adeegsanaya dadkooda. Waxaan ogahay in aad ku wada jirtaan legdan aad u weyn. Legdankaasi waxaa kusoo baxay kelmad ay ka qoomo ay iska dhaadhiciyeen inay ilaaweyn shirki muxuu ahaa ruusamareeb kow iyo dhaas ruusamareeb laba, taasoo ah war maxaan ugu xujeyn weynay ciidamadaha laga soo bixiyo gedo. Dabeetana adina waxaa la yidhahdaa reer caalmuurka waxay yidhahdaan doqon ayaa dibiqda, qofka doqonka ahi shuban ma daayay ka wadaan sibuu ya waa un qof intaa shubmaya oo aan waxba aanay ka go-in. Marka waxay yidhahdaan doqonaa dibiqda, waxaa kaleeto la yidhahdaa doqontu gocashada ma daydo. Marka waxay soo gocdeen kelmadii ay ilaaweyn oo war maxaan ugu xujeyn weynay in gada laga soo saaro ciidanka qalabka sida gorgor iyo haddii lay ku roon yahay iyo nimankii la oran jiray harmacad, taasoo ay markii dambetay isyidhahdeen aad dowladda ku qasabtaan iyagoo kaashanaya shisheeye iyo kuwo shisheeye oo shaqaysa oo xasan vijay kumar iyo ay ka mid yihiin shariif oramo tahriibe iyo qaar ka sii liita inta xumeyd oo dhan oo iskaashanaysa bay iska dhaadhiciyeen islana garteen kadib markii ay arrintaas kusoo hadal qaadeen inay tahay loo qaateen tahayna mid looga xoog badin kara qaranka soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed ee dalka soomaaliyeed iyo mabaadi'da nabad iyo nolol, taasoo ay la gola yimaadeen madaxweyne. Waxaan hadaba kuu sheegayaa anagu shacabka soomaali haddaan nahay anigaas ugu horeeya weligaa mushaaray maad siin, waxaan kugu taageeraa hona waa sharcigaygaad ilaalinaysa iyo haddii lay ku ranya hankayga oo aad ka turjuntay oo aad tiri war daahir socdaal kan maahane waa kan macnihiisu, taasoo sax ahayd. Waxaa xujo lagaaga dhigay in ciidamada qalabka sidaad ka soo saarto gobolka Gedo, taasoo aan ahayn loo qaateen, taasoo aan ahayn mid aynu sugayno, taasoo aan ahayn mid aan aqbali karo, macnaheedu adigu waxaad turjuntahay waa aniga iyo sharcigeyga wuxuu siinaya anigu waxaan ahay Soomaaliya, yacni markaan sidaa leeyahay waxaan ku hadlayaa afka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ku hadlayaa, mid liita oo aan garanayn waxaan sheegayo iyo midka caqliga leh ee garashada leh eegala midka afkoodii baan ku hadlayaa. Waxaan haysaahay waa sharciyadaydii, anigu waxaan ahay Soomaaliya, waxaan ahay calankii, waxaan ahay ciidii, waxaan ahay sharcigii, waxaan ahay dowladdii. Ciidankuna waa ciidankayga, sharci muuna ku joogaa Gedo oo sharcigaa isiinaya haddaan ahay Soomaaliya. Adiguna waxaa tahay ilaaliyahaygii baa tahay, waxaa tahay kii shaqadaadu waa hal shaqo oo waa ilaalinta sharciga hay-ad weliba ay leedahay. Anigu waxaan ahay dalkii, waxaan ahay Soomaali, dalku waa dalkaygii, calanku waa calankaygii, sharcigu waa sharcigaygii, ciidankuna waa ciidankaygii. Waxa ii ogolaaday anigoo ciidankeena meesha joogana waa sharci baa ii ogolaanay, adiguna waa inaad igu ilaalisaa, waxay xadgudubaan aad iga ilaalisaa. Shaqadaadu waa taas, shaqadaada in aadan gebin ayaan kuugu digayaa, kuugu baaqayaa, kuu soo jeedinayaa. Mana ahan weliba mid aan kaa baryaya ma aha, mid aan kaa baryaya ma aha, waa mid aan kugu leeyahay, waa xaq aan kugu leeyahay sharciga inaad ii ilaaliso.
waxaan kaley sharciga ku sheegaan iyo been abuurku sax maahan, laakiin tana saxa in ciidankeenna qalabka sidaahi uu tegi karo gobol walba joogina karo. Anugu waxaan ahay ummadi ma ihi maamul goboleed, ma ihi qabyaalad, ma ihi qabqable, ma ihi danayste, dan gaara malihi, dalkii baan ahay. Ciidanku waa ciidankaygii, dalku waa dalkaygii, sharciguna waa sharcigaygii, wuxuu ii ogolaanayaana kaa doonaya. Ilaaliyihiisana waa adiga oo keliga aleh, keligaabaa iska ilaalinta sharciga. Waxaan doonayaa marka, waxaan kuugu digayaa, waxaan kuu sheegayaa inaad shaqadaada inoo qabato aan kuu dhiibanay, oo ah wixii sharcigu ina siinayo. Ciidamadeenna gedaha haddaad geyday oo ay tageen xaqabaad u leedahay, xaq bayna u leeyihiin, xaq baanan u leenahay. In aadan sharad ku gelin guddi baa loo saaray baa layidhi berdhoweyd. Anigu ma garan kara guddi baa loo saaray, sababta loogu saarayaana garan karan. Aniga xaqayga in shaatigayga lagu murmo saxba maaha. Ma ahan reer gadood, ma ahan haddii lay ku rooyahay reer buulaxaw, ma ahan reer hebel. Dalku waa dalkaygii, ciidankuna waa ciidankaygii, sharciguna waa sharcigayga, xuquuqduna waa xuquuqdaydii. Waxaad ogaataa madaxweyne, geesinimaan kugu naqaanaa. waxaan ognahay madaxweyne, waxaan kugu taageernay oo xataa wixii nooga kaa muuqday adiga iyo xasan calqeere, wixii inooga kiin muuqday baynu idinku taageeray. Dadka idinkama inaan aqoon, wixii aan idiin dhiibanay baad muujiseen sida aad u gudan kartaan iyo awooddiinna. Inta aad awood leedihin baad daacadnimad noo muuqata, inaadanna boobina, inaadan waxna dhicina, inaad hankeenna soo celisaan, inaad gabranaga eridaan, inaad gunnimada noo diidaan. In laydinka cawdo, cadowga idinka cawdo, ayaa sama jecluhu idinkugu farxay, idinkugu qosay, idinkuguna saxbatoon. In cadowga idinka caroodo, ayaan anaguna idinkugu faraxnayo, aan idinkuga saxbatoonin labadiinaba. Maanta adaa kursigii jooga. ilaaliyaha sharcigana cid walba kasku waa adiga. Waxaynu kaa rabnaa marka inaadan naga cararin, inaadan naga cararin, kaa carari mayne ha naga cararin. Haddaad naga carartana waxaad ogaataa inaynan cudud lahaynba. Curiyaan waxaanahay dad difaac ku jira oo labada lugood go-antahay ama jilibkaaba waxaa inoogu xiran xarig, ma kici karnaba. Jilbaheennan ku duubanay xargaha, halkaasaynu fadhinaa. Waa inteenna soomaalinimadu ay macnala leedahay. Jilbaha inoogu xiran yihiin lugtaan laabnay, xarig baanu ku duubanay si aynu u kicin. Difaac baynu ku jiraa, aan cadowga sukeeye iyo midka shisheeye uga jirno, annagoo dalkeenna jecel. Maandeeq dhiiggeeda aad joojiseen, weli waxba maandeeq ma aysan dhalin, laakiin way dhayantaa. Dhaawacyadeedii baa dhayanoo leenahay, way bogsanaysaa hadday sidan kusii socoto. Sidaa aawadeed, waxaan kaa codsanayaa, waxaan kuu soo jeedinayaa, waxaan kugu annagoo shacabki ah waxaan kugu amraynaa inaad sharciga inoo ilaaliso madaxweyne. Waxaad ogaataa annagu kaa cararimayna ha naga carar. Maalintaad naga cararto inaynan kaa daba ordi karayn, oo aan jilibka ka xirannahay, oo aan soomaalinimada ku xirannahay, oo aan sharciga ku xirannahay, oo aan dowladnimadii ku xirannahay, oo aan danta guud ku xirannahay, ogsoono uu jilibku inaga xiranya. Haddaad inaga cararto kaamaynaan tegin adaa naga cararay, kaana daba ordimayna waa kaa harayna. Bartaasana wallahi kaaga harayna. Ciidanka halkii aad geysay, gadadii aad geysay, bartaa ha joogin. Xaq ma u leeyihiin? Xaq ma u leenahay? Sharci ma u haysataa? Xaq ma tahay? Sharci ma tahay? Sharciyadii aad haysatay ee aad mandate ku haystay, adugu aad lahayd ummadda Soomaaliyeed oo haysay weeye, annana raalli baynu ka nahay ciidanka iyagu barta ay joogaan yaari ka dhaqaaq. Sharuud laguma geli karo, shardi laguma geli karo, lagaalama hadli karo, shaatigayga laguma qabsan karo. Taasi waxay ka dhigantahay is-afgaradkii, is-afgarad. Baddaydiibaa laysku afgartay oo aad ogeyd. Shaatigayga baddaydiibaa waxaa la dhigay meeshii aad ogeyd. Tanina wax badan kama sokayso haddii aad madaxweyne ogolaato in aad nabad ka raadistaas. Taasu halkaasi ma aha meel nabad laga raadiyo. Waa qof ku talagalay inuusan nabad raadin. Qofka ku yiraahda ciidanka halkaa ka soo saar, uma socoyo wanwan, uma soco. Keliya wuxuu doonayaa in uu jiiseeyo dowladnimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, kuna tunta sharciga. Sharciga in aad ku tumato cidda ku tumanaysa ha la gelin, caqdina ha la gelin. Wax loo dhigaahi ma jireen,
wax loo dhigaahe ma jireen. Dalka adaa dalka annaga iskale adiguna mas-uul baad inoo tahay, sharcigaad noo ilaalisaa. Waana kuu sheegayaa wallaahi uma wallaahi, maalinta aad ka tagto aad naga cararto fulinimo kuguma ogi, balse maalintay dhacdo in aad inaad arintaa aad ciidan meeshaas kasoo saarto aad ka soo saarto, ogow waxay ka dhigan tahay bartii aan kula joognay aan kugu difaacayn inaad adigu nooga carartay, annaguna aynaan kaa daba ordi doonin ee bartaasaanu taagnaanayn. Halkaasaynu kaaga hararay, waynu kaa hararay, seensi kaaga hararay, adaa naga cararay, annagu kaamaynaa tegin. Halkaasaanoo ballan ummadda soomaaliyeed ee ku taageersan intaasay ku leedahay, annagoo aad kuu jecel, adagoo nagu weyn, annagoo aad nagu tahay shaqsi aan la heli karin, aan yani waa la heli karaa adoo kaleeto, laakiin nama soo marin 30 sano nama soo marin. Nacas baa dadka garxaysta, gunaas baan intiisa sheegan, qofaan gob ahayn baan garan kala garan rag iyo rakaalkaal iyo rife. Marka waxaan leenahay inta aan ku hayno waanu ku haynaya, hanaga carar, hanaga carari. Haddii aad naga carartana ogow inaan kaa harayno, oo barti aad nooga tagtay aan taagana anagu. Intaasaan kusoo koobayayaana sii badin, aadna allah kuu karaamay, allah ku dhaafo. Arrimaha cidda wax kula qaban kartana waa taqaanaahay, haddii ilaahay kuu row yahay ummadda. Qof waliba waxa uu qof waliba wixii uu waxa uu galo rag iyo rakalkaal iyo rife kala garo oo rag iyo isaga kaa darsan, intaasaan ugu kuleeyay madaxweyne, aadna wuu ku qiimeynaya, allah ku qadariya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan idhaahdo laba nin oo aan aada u jeclahay inay istaqfuru la yidhaahdaan oo istaqfurulaystaan. Ninka la yidhaha Cumar Finish, guddoomiyahayga gobolka Banaadir, isla markaana ah duqa magaalada Muqdisho. Kow, wasiirkayga sihayaha ah mudane Goobax. Labadiinu hal kelmad baa tiraahdeen oo dadka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Muqdisho gef ku ah, waxaan idinka codsanayaa inaad ka raali garaysaan dadka reer Banaadir, khaasatan waalidiintii iyo ardaydii magaalada Muqdisho ka ahayd imtixaanada ku dhacday. Erey gef ah baad ku tiraahdeen Goodax iyo Cumarow ilmaadeerayaal jirjireecna looma dhinto, adadeegna laguma waaro. Inaad dadka ka raali gelisaani waa mid adinka sharafideena, adinkayna waajib idinku tahay, kelmadaana waad garanaysaan. Waa tanaa ilmaha dhacay taabu bay cabi jireen, iyo wax la cunay wax la cabo waxyihiin maqaana, waa balaayo nagu soo korortay. Ereygaasi ma qaban dadkii Soomaaliyeed ee halkaa joogay, sababtuna waxay tahay waxaa lagu dhacay taabuna maaha, tiktokna maaha. Tiktok iyo taabu labadaasi waa jiraan, waa wax run ah, dhibtoodana waa wataan. Laakiin ardaydu waxay ku dhaceen idinkoo karaya meesha saxda ah, maxaad uga warwareegtan amaad meesha naftirkeeda sheegtaan? Maxaad caruurtan alkulistayaal ugu sheegaysiin iyo sakhraamin? Maxaad ugu sheegaysaan waxaa jiro run haba yeelle? Maxaad runta uga baqateen? Ma caruurta dhacdayba kulligood wada taabuu cabaysay iyo qamri? Sax maahan, waana weer gefa. Maxay gef ku tahay? Ilmahoonay dhaceen waa wax saxa, waxay ku dhaceen oo wax meesha yaalla, laakiin meel aysan ahayn inaan la aadaan sax maahan. War magaalada Muqdisho waad joogtaan, war aqoon la-aan bay ilmuhu ula dhaceen, dadaal la-aan bay la dhaceen, lama dhihi karo. Qofku wuxuu ku baasaa waxa uu bartay oo imtixaan uu ku galo, waxa uu bartay ee uu imtixaan ku galay muu ku baasi karaa? Maxaa la bartaa? Macallin wax yaqaanahi markuu ilmaha baro wax baro ayuu wuxuu baray ku baasaa beri, laakiin iyadoon meeshii macallin tayalihi uusan jirin, sidee bay ku soo baxaysaa marka aqoon tayale imtixaan looga dhigo? Macallin aan taya lahayn, aqoon aan taya lahayn, aqoon aan jirin, iyadoo ay meesha taalo waxbarasho maxaa imtixaan taya ku dhisan, marka loo keeno ilmahana si ku baasaa? Ma wuxuusan aqaan inuu ku baasaa?
ilmahaastaa buuna ma ridin, aalkolana ma ridin, qamrina ma ridin, tiktokna ma ridin, ee waxaa riday aqoon la-aanta gobollada Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho taalla ee 30 sano ahayd. Waa la dadaalay baa la leeyahay, warrno waa la dadaalay. Maxaa lagu dadaalay? Inta la yaqiinaa lagu dadaalay. Inta dadki aniga ayaa qaarna adeer u ah, qaarna ila dhasheen macalimiin, waa dugsi saray wax ayay ka baxeen, jaamacadayna wax ka dhigaan oo professoro. Ana ila dhasheen, ana adeer u ah. Yaa loo ruleeya, yaa beti war loo sheegaya. Guryaheenna qaar ka mid a laba qolaa dugsiye sare ah oo annagu aan ka kareynay, waa dugsi sare, waa 2 qol. Soo maydaan garan. Qof loo qarin karo iyo qof ay ka qarsoon tahay ma jirto. Xasan Cali Nuura professora oo jaamacad wax ka dhigaya, waxaa jaamacad sheeganaya ninka la yiraahdo dabagaale xaji Ingiriis ore criminology aan soo bartay, haye dabeetana Cabdirashiid Cali Sare maka waa la dilay, anaa baaritaan ku sameeyey, haye dabeetana KGB iyo CIA aan u tagay, waxay leedahay booliis baa dilay, dabeetana baaritaan dheeroon sameeyey, waxaa la ogaaday inaan booliis dilin ee u daraawiisha dishay. Daraawiish balada u daraawiish iyo booliis meel kale gee ilaahay baan kugu dhaarshay, rabbi baan kugu dhaarshay ee bal waxasday. Shaqaale mahe waa bangaari, bayload mahe waa duuliye. Xagee loo kala wadaa? Xasan Cali Nuura oo kale tole state emergency iyo kala garan waaye iyo carview oo le, waa in haddii lay ku raya markii state emergency uu yimaado dalkan ku yimaado, waa in baarlamaan kala mariya. Waxaan ahay siyaasi baan ahay, ilaahay baan idin ku dhaarsheeday. Siyaasadna political science aan soo bartay ku leeyahay. War waxaasaa jaamacadihii iyo iskuulada wax ka dhigaya. War aqoonta intaasa macalin taya leh ayaa arday taya leh soo saara. Haddii aad imtixaan taya leh ku dhisan aqoon taya leh aad adinku keenteen, qofkanina uusan haysan macalin taya leh iyo aqoon taya leh, waa dhacaya. Waa waxbarashada gobollada iyo Muqdisho taalla ayaa sida ah 280 aqoon dili ku rayay taya leh. Ilmihii ku guuleystay kaalinta koowaad ee dalka Soomaaliya imtixaankii markii la qaaday Muqdisho ka yimid, kii labaadna Muqdisho ka yimid, kii saddexaadna ma Muqdisho ka yimid mise markuu ka yimid ma qaano. Saasay isku xigeen. Way jiraan iskuule taya leh, laakiin waa meeqa? 100 kiiba 100 kiiba waa 18 ama waa 12, inta u dhexeysa 18 12, inta u dhexeysa wey. Ardayda dhacday nasiib baynu leenahay, haddii aan dan caqli leenaho, caqli nagu jiro. Haddiiba ay intaasi soo baxday, haddii aqoon wax lagu qaaday, hadday 4.5 iyo Saami Qaybsi ay shahaadooyinku yihiin, waa baab gooniya, waa baab gooniya oo aan damacno in aan rabno inaan isjiisayno. Oo shaad firi kuwana daanaga ku sheegayaan adaradooda qaarkood waa macalimiin. Ya qaarkood meesha isla kaasa kuwaasaa waxbaray, kuwaas aqoonta aan lahayn waxbaray, isla iyaga yaa macalima. Haddana kuwan mar kale wax la baray, firi ah ilma aqoon la-aanay waxbartay ayaa isagii waxbaraya. Haddana dadkii waa aqoon la-aan lagu biiriyey, yaa jaamacadaha iyo iskuullada dhiga, kuwaas aan sheegay kuwa wax soo barayn ba haddana hadda dhiga. Xaggee aqoontu taallaa marka? Waa gobollada Soomaaliyeed iyo xasumadda intaba. Waa aqoon la-aan la kor dhibay, aqoon la-aan la hoos dhibay, aqoon la-aan la goday baa isdul saaran. Haddii aad rata waalidku lacag bay bixiyeen, waalidku way dadaalayeen, laakiin iyaga naftirkoodaan aqoon lahayn, ilmahagu muu baaso ayuun baara ku xiran, xanuunku waa haystaa iyaga, laakiin waxaysan ku cabirin, aysan ogeyn, oo aysan rabin, oo aan dadkan waa la wada kala danaysanaya. Waxaa la rabaa dalka in loo daneeyo, dalka goormaa loo daneeyaa? War human resourcigu dal waliba wuxuu ku horumaraa oo uu ku tiigsadaa isagii ama ku dhaafaa
waa bulshada, waa dhalinyarada, waa aqoonta, waa intaas wax ku dhaafa. Waa dhalinyaro aqoon leh ama bulsho aqoon leh ee shahaado Saami Qaybsi iyo 4.5 ku dhisan iyo gobol hebel meeqa shahaaduu helay, iyo hebel meeqa shahaaduu helay, kuma horumaro. Singapore aan kasoo qaadanna waa tan maal dhowdna idin lahaa hanti male, waxa allaalayo waxay leeyihiin male, biyahooday ama han jireen, hadday badda macaanaysteen, badda inay macaanaysteen maxaa keenay? Aqoon bay ku gaareen badday. Adduunyada meelaha ugu quruxa badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu siyaasadda wanaagsan, yani dhinac walba uga horumarsan bay ka mid yihiin. Haddana xoolo nool male, oo batrool male, oo dahab male. Dahabay dadaa waxaan arkaa Singapore dahabay ku qoranta, dibadda laga keenaa iyagaa farsameeya, ma iyagu dahab male. War biyo ma lahayn, biyo ay cabaan. Indonesia ma la sii mid ahayn, maqaana looga soo qaaday oo ilaahay ogi. Dalkii iyagoo ka tirsanaayeen baa yidhi baahidiina naga go'a, war naga go'a, idinma qaadi karne. Maantana maxay yihiin? Waa dadka adduunka ugu horumarsan. Maxay ku gaareen? Aqoon bay ku gaareen. Kumay gaarin shahaado 4.5 iyo Saami Qaybsi iyo gobol hebel loo qoondaynayo oo leeyahay baraadir waa caasumadii, marka waa inay heshaa 5,000 oo shahaado oo dugsi sare ah, 5,000 oo shahaado oo gobol hebelna 450 waa inu laa. Ma ahan saas aqoonta, saas kuma dhisna dalna, saas kuma horumaro dal. Aqoon buu ku horumaraa, waana dhalinyarada kuwa laga rabay inay intoo dalkan wax u bartaan wax dhisaan. Ma ahan shahaadadeennu haddii lay ku ree, maaha inaan qabyaalad ku dhisno, maaha in aan siyaasad gelinno, waa in dalka iyo horumarkiisa iyo dadka human resourcesiga waa inaan gelinaa, waa inaan halka iska cabiraa. Waxaan markaa kusoo koobayaa Cumar iyo Goodaxow kelmadaanu dadka ma qaban, taabuu bay ahayd waxa ay haddii lay ku ro yahay ee ilmuhu ku dhaceen, war shacabka, war dadkana ma qaban, war ardayda dhacdana ma qaban, war waalidiintana ma qaban, war ilmuhu alkoliistayaal ma ahayn. Ee wixii meesha yilay way idiin muuqdeena ku dhawaaqa. Talabaad dadka raalligelin siiya, waxaa tiraahdaan apologe siiya dadka, dadka raalligelin siiya adadeeg oo ha ka baqanina inaad raalligelin ka bixisaan. Adadeegna laguma waaro sida jileecna, looma dhinto. Raganimadu waxay ku jirtaa iyo dadnimadu iyadoo gafka ka dhaca aad ka daba tagto oo tirada war waa qaldamay. Caruur aan qamri cabin, caruur aan taabuu shuqul ku lahayn, caruur ahlu salaad ah, caruur idaab leh baa dhacday meesha. Sababtuna maxay tahay? Waa aqoon la-aan. Macalinkiisu wuxuu baray yuu la golayin, iskuulladii baan taya lahayn, macalin baan jirin, nin walba maxaa dabka saarataa buu meel u furtay. 2 qol kiraysataya, 5 qol kiraysataya, waa ku saxantihiin. Waa la idinkaga mahadcelinayaa in aad weegaartaan, in aad la timaadaan wax layla xakamayn. Aqoon la-aantan meesha ka socotaa imtixaankana adkaysaan, oo imtixaan tayala aad keentaan. Laakiin shahda waxbarasho inaad marka hore dejisaan weeye, waa inaad hadda qabataan. Laydinkuma eedayn karo maxaad waxayn daabteen aqoon la-aantii iska socotay ee qof walba uu shalimaad ka raadso ku timideen ku dhisnayn wadaniyadda iyo wanaagga iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee aqoon ka socota. Idinku eedayn maayo, oo ku fiicantihiin inaad intaas aad soo xayn daabtaan. Laakiin waxaa laydinka rabaa sax waxbarasho oo lagu xakamayn karo aqoontan muxuu ahaa baaba'a ah ee dabka laga saaranayay digsiga ee sidaa u socotay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad arrinkaana dadka raaligelin ka siisaan. Maxay tahay sababtaad uga siinaysaan? Waxaad sheegtay inaan sax ahayn. Waalid bay gaf ku tahay cunugaaga alkoliiste ah isagoon ahayn, waa gaf. Mana ahan waxa ilmahan ku dhacaan dhacayo sakhraannimo ma iyo xashiish iyo cabnimo iyo tiktok keliya ma waxa uu soo bartay baa intaan ahaa, waana ku dhacay, waa sax, waa xaqad u leedihiin. Meel aysan ahayn aad ka doonteene, nimo meesha ay leedahay ka doona. Dadkuna yaysan idinka tirsan gef,
erigaas waa erig gaf ah, ilmahaaga alkoholista ah, isagoon ahaynoo aabaha iyo hooyaduba hubaan oo aan anaguba ognahay. War walaalayaalow, waxaad samaysaan qaladkiini saxa, arrinkaasi sama taabuu ma ahayn, laakiin waa wax sax ah in ilmahani aqoon la-aan ku dhacay. Anaa ka markhaatiyan aqoon la-aan ku dhacay oo aysan ahayn waxaan siday u siyaasadaynaya, inaysan ahayna dilay ku reyn siyaasad ha farmaajaa riday ya erayada eray duqmeedka ah, eray duqmeedka aad iyo aad cigaal aad iyo aad simbol waa intaas, iyadoo wax laga run sheego. War runtu waa ka wax walbay ka xoog badan tahay, runtu wax walbay ka adag tahay. Maa runtu iska sheegta wax yaala weyn ognahay. Aniga walaalahay qaar la dhisay baa kamid ah, qaarna adeer waay baa kamid ah, macalimiinta dugsi sare ay ka baxeen haddana jaamacaday wax ka dhigaan, xaqay ka keeneen ya shahaadadaasa la isku weystaa. Kii oo wax baray baa haddana kuwa kale wax sii baray, haddana kii kasii qalin jabiya kaas muxuu barayaa? Aqoon la-aan, aqoon la-aan lagu daray, aqoon la-aan kale lagu sii dhuftay, aqoon kale lagu daray, ka jarna maba jirtaba, waa ku dar iyo u qaybi mafan. Marka waxaan idinku codsanayaa wixii jirina dadka loo sheego, waxaan jirina waxba yaan, maxaadu ku fashaa waxaan jirinaad sheegto? Ilmo taabuu cabaa waa jira, waa run, laakiin ma waxaa lagu qiimeyn karaa ardaydii meeshaas ku dhacday aqoon la-aanta ku dhacday? Miyaa dhihi karaa alkuristayaal aad ahaydeen? Lama dhihi karo, waa weed gif ah wey. Aqoon la-aan baa jirta, aqoon la-aan bay ku dhaceen, tayaan jirin aqoon waxbarasho oo meesha taal waaro gobollada soomaaliyeed oo dhan macal muqdisho, muqdishona waaba laysugu yimidba. Kiinka jombo hore waataan oo lahaa muqdisho ay tuwa anay gurigii tacliintay tag, gurigii tacliintay tag, ubaxu jiifay dalka looga taliyay, tolmo magaalay inta qurux tilmaanteed kolla ay tifiya tahay tinta caaradeedana, waxba aan ka tegina rabi uu ku toonshay, taban taabiyay ruux waayuhu la tiiceen, taban taabiyay ruux waayuhu la tiiceen. Qofkii waayuhu la tiican baa iyadu soo aadaa, iyaduu dabka ka saaranaya digsiga. Kii bb ahaa, bb waxaan aqaanaa anigu muxuu aha profesor b shalay bb u ahay, dugsiyada hoos u dhigay, maantana jaamacad u dhigaa, imtixaan tayaalha laga qaaday, maxaa ilmaha wax barayo marka, maxaa soo baxaya, maxaa kasoo baxaya ilmahaas? Waa dhacayaan. Maxaa taabuu u siinaysaa iyadoo kaasa aba jiro taasaad iska muuqatee? Maxaad ilmaha taabuuga ku dharjinaysaan? Ilaahay afkooda gelin, afkooda taabuu ma gelin, badigoodu waa si jiran kuwa cabaahay. Laakiin bb dugsiyadii hoose kuwa dhigayay ee brimo iyo sugunta iyo teersanoo dhigayay, haddaa foorka lagu daray dharjaalle foran ku bilaabayna, haddaa waxaa lagu yiri brimo iyo sugunta iyo teerso iyo kuwarto, afartaas waxaa lagu yiri waa isku dugsi hoose. Kuwii dhigi jiray baa maanta jaamacada wax ka dhigaya iyo dugsiyo sare, markay ugu hooseeyaan dugsi sare dhigayaan. Ma kuwaasaaba jira walaal maad kuwaas ka sheegtay? Yaa looga baqayaa? Maxaad ugu eedoobaysaan eed aadan lahaynina, dambi aadan lahaynina? Maxaad u hilaabanaysaan, uguna dambaabaysaan, dad kale ugu gafaysaan? Waxaad samaysaan waxaan idinka codsanayaa dad sharaf lahaatiin, howl sharaf lahaadaysiin, wanaag badan baan idinku ogahay. Laakiin halkan nin habari dhashay halmaseegi waaye howlahaan barbedele, bedela howshan, arrinkan ka daba taga ummadda Soomaaliyeed khaasatan gobolka Banaadirna ka qanciyo. Waxay tiradaan war ereygaas sida waa naga soo boodayay, daralluu ku yimide, darallahay nagu cafiya. Intaasaan anigu tala idinku darsanaya. Aad baan u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmayaa wardalkiina, waxaan kusoo xirayaa cadowga shasheeye. Waad garan kartaa imada buu leeyahay gaar ah ama muuqaal, hadduu xataa madow yahay. Laakiin midka sokeeyaha ee nacabka ah, iska ilaali, ee dalkaaga kugu diraya, ee dadkaaga kugu diraya, ee diintaada kugu diraya, ee dhaqankaaga kugu diraya, ee ilmahaaga bahdilaya, ee dalla-aanta ku dhigaya, ee gunkaa dhigaya, kaas ka foojignado iska dhiciyeyuusan idinkaga dhiganin keeno ama leejaan ama qamiis dhinaca doonto qofa sidii u yaqaano ama xarig uu kugu hogaamiyo cadowga qabyaalada ah ee dadka maan iyo maskax dira tana doqomeeya dadka yuusan idinku hagin dalka adinkaas kale qabiilna idinma laha. Ha jiro qof wadaniyihi, ma iman karo qabiil wadaniyo, laakiin ha jiro qof wadaniyo, qof walbo iska
ملحقة ما يروح خطوبة انت صار دي كوسو قبل جبينة يا وانا ما سنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.